بخارو نين لو جواب متيد هذا اللي يحاول ان اللحين منا لما هو الرسول كل مية شالي سوغن حكم بحينين ايو داي ريال ارقى جحسكو شيغي ايو ماجي وحان هو حكومة دان ما انت تهاجن هدي ديارة ده هاي سطو إني مع الديارة ده اكو قراعي لحد وايو قرشدو ده ما انت سيدة اموغتو دادان هو بيسنين وشعيبا إن لان قراعا سيبان بعد ليه ده هاي اوالي هاي وقف عادي انت هنو كور قبنو ده انت اري قادي ستام يعني دي الغافة ديك وغلفتك هو هاي كل يحسب يدو معارض كتالي ليه انت لان انت اي سود شيدين رونتي ترمى لها لكن دقيه ألا وانشو ايا وان سنبالي قف كيس الدحادة دل كنو سريه مركا تراده وارقق حيسو ايو وقرن دوميس بل بخاروح وها ومد هاو شايو ما وسير با ما مدحوينا ما حليبان با مانت افكيبو كوها اللي مركا وقف كيس الدحادة دل كن وإذين ايرقا كولا حالي نوالن ينعص با تلكي باو ميرقا با المانت هل كنو سوفري استي انا نحكي رعضو هذا المالي نمادي شلي تولي وميريه همريي نن حليبان هوراها oo saliba bukhari la yiraahdo isku deegaan aanu nahay isla markaana uu ku geeniyay amoos uu ku maagayay gudoomiyaha baarlamaanka abdirsaaq khaliif ahmed bukhari waxaan leeyahay bukhari uu 12 sano oo baarlamaanka fadhiday oo aanad hal maalin deegaankaaga iyo dadkaaga aanad kelmad u oran waxa kaala qurux badnaatay abdirsaaq khaliif oo deegaankiisa iyo dadkiisa la dareen noqdo oo la dan noqday oo baahidooda sheegay iyo tabashadooda miyaa kaala qurux badnaatay inaad maalin walba qof kula asaagaaya inaad u soo jawaabtood miidiyaha u soo fadhiisato oo lagu adeegsado waxaan ku leeyahay bukhaariow hadalka waad gaftay maxamedow kuma soo geline gab inaad tiraahdaan jeclaa cali garaacaaye waxaan taa uga gol leeyahay hadal aan maanta kaa qaban maanta inaad ummadda iyo bulshada la hortimaado runtii ceeb bay kugu tahay kitaabkii shalay toolaha tuurtay intaanad xilibaan noqon iyo masaajidkii aad ka baxday maanta ciqaabtoodiiba alla maanta kaa muujiyey ood bilaa siyaasad ku tahay oo siyaasadda ku saqiirtay oo maanta ragga jooga ee deegaankeenna matala ee muddada yar jooga ee kaaga saameyn bateen maanta ku muuqda waa kugu ceebi ayaan daro maalin walba nin kula asaagaa inaad u jawaabto waxaan hadalkayga kugu soo koobayaa bakhaaru nin loo jawaabo ma tiida hadal iyo hawl aanad lahayn midna lama horsado intaas way iga talo cabdirsaaq khaliif iyo deegaankiisa iyo ummadda soomaaliland intaba waxaan xaal buuxa oo aan ka siinayaa hadalka deelqaafka ah ee aan qaban ninkaasi shalay tolo ku tiraabay halkaasi kaga hadlay xaal baan guddoomiye ku siinay annagoo afkiisii iyo deegaankiisii xadhigiisa ku hadlayna sababtu tahay waxaa la yidhi nin waalan iyo nacasba tulkiiba u miir qaba waxaad sheegtay in nin waalan uu tulki u miir qabo marka saliban baad leedahay uu waalan yahay waa qof caadiya intaanu ka warqabno dee inaad erayga adeegsataa miyaana deelqaaf adiga laftigaaga kugu hayn walaalkay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan isweydiin lahaa cabdirasaaq horta muxuu diiday waxa uu shalay toole runtii ku eedeeyeyna ma yahay qofkan waxa uu yahay qofkii saddexaad ee dalkan u sareeyay markaa tiraada waa argagixiso iyo waa qaran dumis bal bukhaari wuxuu ahaa ummadda haw sheego ma wasiir ba ma madaxweyne ma xilibaan ba maanta afkeebu ku hadlayay marka uu qofkii saddexaad ee dalkan u eedeynayay eerega kulaha mid kalean kuu sheegayaay shalay inagu markaynu koonfur wax ku darsanay waxaynu diidaneen waxay ahayd xaqdarre laynagu sameeyey in ciidankii qaranka iyo waxa weeyaan hubkii iyo dakhligii iyo dhaqaalihii dalkani lahaa dalkaasi lahaa xilliga ah in soomaaliland ama dalka wixii waqooyi la isku odhan jiray in lagu garaacayo in shalay toola ka dagaalan maanta tii ma jirta tabtii bay maantana u eegta waxaan hubaa xukuumaddan maanta taagan hadday diyaarada haysato inay macal diyaaradaha ku garaaci lahayd waayo waa garashadooda maanta siday u muuqato dadaan hubaysnayn oo shiciba in la qaraaca xisbiga wadani baad ka mid tahay dhalinyaradiisa xisbigiinnu miyaana qayb aanu ka noqo muhiim aanay ahayn inuu qayb ka noqdo xaaladda waqtigani dalka ka taagan maadaama uu xisbi qaran yahay haddii ay dadkaasi go-aan maantana hadhow haddiiba uu talada qabsado dadkaa dee tacabba ka geliya dib uu soo celintiisa imikay xaaladdu dhadhowdahay miyaanay muhiimad u ahayn reer soomaaliland dhan ee xisbiyada mucaarad iyo kan muxaafadkiiba ay gacmaha iska qabsadaan waxaan doonaynaa maanta dalkan xukunkiisa iyo taladiisa cid baa ku magacaaban xisbiyada mucaaradka maanta soo jeedin bay leeyihiin talay ku leeyihiin laakiin cid baa fulintaayo maanta midida daabkeeda haysa muuse iyo xukuumaddiisu wax kasta oo maanta dalkan ka dhacay ama deegaanka sool ka dhacay runtii iyaga waxa weeyaan dembigeeda iyo wixii ka yimaadaba iyaga lagula xisaabtamaya keliya xisbiyada mucaaradku talay leeyihiin talana inta ay soo jeediyeen runtii tiro ma laha laakiin dhegihii alla waansho ayaa waansan baaliyay xukuumaddeena waxaad moodaysaa in hadalkeedii ilaahay horta uu aqbalay
كلمية شالي سوغن حكم بهاينين أيو داير ريال أرجع حسكو شيء أيو ماجي تضبيه تبان كي عبد الرحمن عرا يحس بجيس الله واحد ويان وأرجع حسه مع المدة ويدا نسيفه جين وهل كان مظهرات دلوقتي باقي أيا الله عبد الرحمن محمد عبد الله عرا وزير كريمين جذوه لها حويان أرجع حسه يدلو سوء بابولي أيانو هينا تي بهرتي لهي ما أنت واقبله تما أنت لاس عرض دلوقتي أذينه يعني تي كمدوينا شلي طالع تذكى وحوي يعني مناسب تقرن كنيك هاي عبد الرحمن كم يدي هاي لجو إيديني يتي ما أنت كمدو أنا بنقبع وح هلك كده عينه رون تي ما ملحمه أي كده عين أما كونفور هلا جاي ماد أما ملك الله هلا جاي ماد يجا أنا وحوي يعني وحكي ماده سبب تذله ليه وحس بقى معارض كا وعده وحس بقرن وشلا أركتي دي سيو حورني يعني كل يوم مدح بنايهين لكن أنا وكل يوم مدي أنا وجهي وحوي يعني الحس بيدا معارض كا ما أنت أي كسي ميهين طلع حماد دل كان يكرد علي عدة سبب تي ذلك وأنا حكومة دي هدير تولي جرت واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله سيح ما عزكش بصلي واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها